dhaqaale laantii ugu xoogganayd oo soo food saartay maamulka Soomaaliland iyo ciidamada Soomaaliland ee ku sugnaa oog iyo caynaba oo agab ciidan Muqdisho looga dhiibay xilli Soomaaliland ay shaaca ka qaaday hoos u dhaca dhaqaale oo ay kala kulantay dagaaladii gobolka Sool haddaba dawada waxaan kula wadaagi doonaa malaayiinta dollar ee Soomaaliland soo bandhigtay oo ay ka heli jirtay gobolka Sool koor dagaalada hub shabaab horey uga furteen ciidamada xoogga dalka oo u gacan galay ciidamada macawisleyda xoog laga helay madaxda maamul goboleedyada oo shir qarsoodi ah ku yeelanaya dalka Kenya xilli shirkaasi uu qayb ka yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo abaabul dagaal ka wada deegaanada jiinka wabiga Shabeelle ciisad u dhexaysa Corneel Barre Hiiraale iyo ciidanka Itoobiya oo weli ka taagan gobolka Gedo qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada nagu soo biiray daawada haday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo dibadda xogaha xasaasiga ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan maamulka Soomaaliland ayaa wajahaya dhaqaale laantii ugu xoogganayd oo soo food saartay tan iyo markii ay bilaawdeen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool maamulka Soomaaliland ayaa dhaqaale xoogan ka heli jiray gobolka Sool iyo sidoo kale dhaqaale kaga yimaada isticmaalka wadooyinka waaweyn ee deegaanada SSC Qaatumo ee isku xira ganacsiyada iyo sidoo kaleeto agabka kala duwan ee ka yimaada koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka baxa Soomaaliland oo maamulka Soomaaliland ayaa shaaciyay dhaqaale laantii ugu xumeyd oo maamulkaasi wajahayo tan iyo markii uu bilaawday dagaaladii ka dhacay gobolka Sool wasiirka maaliyadda Soomaaliland Sacad Cali Shire ayaa sheegay in dhaqaale laantii ugu xumeyd ay soo food saartay maamulka Soomaaliland xilli oo hoos u dhac weyn ku yimid dhaqaalihii maamulka Soomaaliland tan iyo markii bilaawdeen dagaaladii gobolka Sool Saad Cali Shire oo kulan la qaatay gudida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay in ganacsiga xooluhu uu aad u wanaagsan yahay laakiin ganacsiga suuqyada uu hoos weyn u dhacay ganacsiga xooluhu wuu fiicnaa sanadkan roob badanna wuu da'ay xooluhuna way inoo caafimaad qabaan xoolo badan ayaa dhoofay ayuu yiri laakiin ganacsigeennu wuxuu ku xirnaa ganacsigii wajahle mari jiray kaasi uu hakad ku yimid waxaana inoo soo raacay kii bariga laftiisa ayuu yiri Sacad Cali Shire dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaanood aagageeda kala duwan ayaa waxay si weyn u horseedeen dhaqaale laan xoogan oo soo wajahday maamulka Soomaaliland Soomaaliland ayaa sidoo kale qiratay in dagaalkii SSC Qaatumo kaliya uusan ku salaysnayn hubka iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee sidoo kale uu jiray dagaal xagga dhaqaalaha ah oo ku aadanaa deegaanada SSC Qaatumo iyo sidoo kale maamulka Soomaaliland sidoo kale xogaha ayaa sheegaya dagaaladii ka dhacay gobolka Sool in sidoo kale ay xooggooda u wareegeen dhanka iyo Puntland halkaasi oo sida la sheegay isbeddel weyn oo xagga isticmaalka dekedaha Puntland laga dareemay ganacsatada dowlad deegaanka Itoobiya ayaana badankooda u wareegay dekedaha Puntland taasi oo iyaduna dhabarjab ku noqotay dhaqaalihii Soomaaliland dabayaaqadii Agoosto ciidamada Soomaaliland ayaa looga adkaaday dagaal ka dhacay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood iyadoo ciidanka SSC Qaatumo ay qabsadeen saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee gooja cadde maraaga iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Soomaaliland waxaana xogii ugu dambeeyay ay sheegayaan saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Soomaaliland uu dagaal koobani ku dhex maray kadib markii la sheegay in ay isku dagaaleen agab ciidan iyo sidoo kaleeto dareys ciidan oo lasoo gaarsiiyey ciidamada Soomaaliland ee ku sugan oog iyo caynaba sidoo kale waxaa horey loo baahiyey muuqaalo muujinaya shakhsiyaad ku sugan magaalada Muqdisho iyo deegaano kale kuwaasi oo agab ciidan sida kabaha ciidamada iyo sidoo kale dareyskaba u dhiibaya ciidamada Soomaaliland ee lagu abaabulayo oog iyo caynaba oog waxaa ku sugan ciidamo beeleedyadii ugu badnaa oo laga soo kala xulay beelaha kala duwan ee maamulka Soomaaliland xilli ay qayb ka qaadanayaan shakhsiyaad caan ka ah geyiga Soomaaliyeed oo la sheegay in ay ciidamada ugu deeqeen agab ciidan oo qayb ka yihiin kabaha iyo waxyaabo kaleeto
maamulka Soomaaliland ayaa tan iyo markii lagu jabiyay aagaga kala duwan ee duuleedka magaalada Laascaanood waxa uu bilaabay diyaar garow dagaal iyo sidoo kale abaabul dagaal oo ka dhana ciidamada SSC qaatum iyo sidoo kale in ay duulaan ku soo qaadaan magaalada Laascaanood si ay dib ugu qabsadaan waxana dhanka SSC sidoo kale wadaan abaabul dagaal iyo sidoo kale إن أي دفاعية أدك سميستين حدوده ومامولك قاتم اللو وذاقو مامولك سوماليلان إياغ أو جاري يقبي أحان حدك ولو وذاقو مامولك سوماليلان نقا كلايتنا ورركا نقسو غاري يدالك كينيا يا شيغي إن إنتا بادن مدحدا مامولك غولادية دا إيهاتان كسوغي يهين مغالادا نيروبي إي عاصمت دا دالك كينيا إلا ورأيدي لغو كالسونيا هاي أيا إنو شيغي إن مدحويني ياشا بنتي لان جبلان كوفر قلبيت ay wada joogaan Nairobi halkaasii oo ay ka wadaan dhaqaaqyo siyaasadeed oo kala duwan wararka ayaa sheegaya in is arag ay yeeshaan madaxweyne lafta garan iyo sidoo kale dhigiisa dani kuwaas oo haatan wajahaya xaalada siyaasadeed oo isku mid ah oo ku aadan doorashooyinka ku soo food leh ee maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland labada madaxweyne ayaa haatan loolan adag kala kulmaya mucaaradka ka soo horjeeda maadaama ay galiyaan doorasho adag waxayna iska xog wareysteen arrimaha ku gudahaman iyo sidoo kale gudahan xaaladda dalka wararka ayaa intaas ku daraya inay suurtagal tahay in iyaguna ay kulan la yeeshaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe iyo Saciidani oo mar aha saaxiibo balse kala tagay kadib doorashadii soo dhamaatay sanadkii hore ee 2022kii Nairobi ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa lagu karkarinayay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada waxana dhowaan lagu soo gabagabeeyay shirar ay yeesheen xubnaha mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland taasi oo keentay in xaaladda ay ka sii darto maadaama ay go'aanno culus soo saareen xubnaha mucaaradka ee ka soo jeeda maamuladaasi arrimahan ayaa ku soo aaday xilli ay haatan dalka ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab isla markaana dowladda dhexe ay ku mashquulsan tahay dagaalada ka socda dalka oo Al-Shabaab loogu xoreynayo dhulal ku yaalla maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle dhanka kale tan warbaahinta Kenya gaar ahaan Daily Nation ayaa soo tabisay in la laayahay halka Jahani Cirib uu dhigay ganacsade lagu magacaabo Zakariya Kamaal Suufi Abashiiq oo horey ugu eedeysanaa in hubshiinaha uga soo iibiyay kooxda Al-Shabaab warbaahinta Daily Nation oo soo xiganaysa qoyska Zakariya ayaa sheegtay in Zakariya ay bishii September xireen ciidamo ka tirsan booliiska ee dagaalka argagixisada tan iyo markaasina la laayahay qoyskan ayaa sheegay inay wiilkooda ay ka raadiyeen dhowr xarun oo booliis ah balse ay ka soo waayeen sida ay daabacday warbaahinta Daily Nation waxa ay ahayd in 22kii bishii September uu ka soo muuqda maxkamadda oo uu ku balansanaa xilligaasi Zakariya ayaa bishii May lagu soo eedeeyey inuu si sharci daraa qalab ciidan iyo walxaha qarxa ugu raray kooxda Al-Shabaabka ka dagaalanta Soomaaliya balse waxaa markii dambe lagu sii daayay lacag dhan 1 milyan oo shilinka Kenya ah wuxuuna ku dhashay xaafadda Mijongo ee magaalada Mombasa balse waxa uu ku noolaa magaalada Lamu Zakariya Kamaal Suufi Abashiiq ayaa lagu soo oogay dacwad ah in agab ciidan oo Al-Shabaab uga soo iibiyay dalka Shiinaha uuna ku soo raray 3 konteenar oo laga dejiyey magaalada Muqdisho Shiinaha ayaa la sheegay inuu aqoon wanaagsan u leeyahay maadaama uu halkaasi wax ka soo bartay waxaa markaasi la sheegay in mid ka mid ah konteenarada laga soo saaray hubka halka labada kalena la ogeyn halka ay jiraan dhanka kale 18kii May ayaa ciidamada hay'adda nabad sugid iyo sirdoonka Soomaaliya inisa sheegeen inay gacanta ku dhigeen sanad ciidan oo loo waday Al-Shabaab kuwaasi oo laga soo dejiyay garoonka iyo dekedda Muqdisho sida uu sheegay wasiir dowlaha amniga Maxamed Cali Xaga lama hubo in isla Zakariya uu ka dambeeyay arrintaasi eedaysanaa ayaa xabsiga laga sii daayay kadib markii uu muddo bilaa ku jiray iyadoo baarayaashu ay sii wadeen baaritaanka ku aadan doorkii uu ku lahaa hase yeeshee ganacsade Zakariya ayaa gaashaanka u daruuray in wax xiriira la leeyahay kooxda Al-Shabaab inkastoo uu qirtay inay jiraan agab uu ka soo dhoofiyay Shiinaha una geeyay Soomaaliya balse aysan ahayn waxay dowladda soo bandhigtay waxa la sheegay
إن شحنادا أي كوكوبنيد أجب إيدن أو كلا دوان أو يكجران شن دياردود أو نوع أندوليا اللهين أو أود أوله إني قادان 8 لتر أو دريرا أو جوغا كسرية شن بقولو متر هير كبدا دور بينو مرادا لغسمية دريسك إيدا مدا سدح دا كون أي متر مرادا أدق لغسمية تندوين كمرايدها عد عيدا سديدي تمن حبو أو مرايدا هبينكي وحلقو دوبا ساعدها باسسكا مرايدها وحبساسا مرايدها دباشا لباتنتوش يبايتري يكو فيدا أدق أي ملتريكا